subax wanaagsan waa talaado 10ka sebtembar 2019 waxaad ku soo dhawaataan warkeeda cadrisaale oo faahfaahsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal al-shabaab iyo ciidanka dowladda xalay ku dhex maray magaalada garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo khasaare xooganna dagaalkaasi uu sababay. Cabdiqaadir maxamed ayaa faahfaahinaya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo ururka al-shabaab xalay ku dhex maray degmada garbahaare oo ah xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xalay xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada garbahaare oo ah xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacadood, sida ay sheegeen dadka degmadaasi. Dadka degmada garbahaare ayaa waxa ay ku warameen inuu jiro khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ah oo dagaalkaas ka soo gaaray labada dhinac ee dagaalama ee ururka al-shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Hay'adaha iyaga dhankooda aysan si rasmi ah u xaqiijin karin tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacay, maadaama xilliga dagaalku u dhacay ee habeen. Sargaal u hadlay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab, isla markaana weerarku u ahaa mid ay ka warhayeen kadib markii lala soo wadaagay weerarkaas kusoo wajahan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay degmada garbahaare ee al-shabaab ugu dinay laba qof, sidoo kalena ay ka furtay saddex qori oo mid ka mid ah uu yahay qoriga sabanka ama baasuukaha, sidoo kalena dhinacooda uu jiro khasaare dhaawac ah. Al-shabaab weli dhankooda wax war ah kama soo saarin dagaalka xalay ciidamada dowladda ee kula galeen degmada garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, waxaana warar ka saaka ahlayna ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee duleedka degmada garbahaare saaka ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay ogaadaan halka ay ka soo warartageen xubnihii ka tirsanaa ururka al-shabaab ee xalay weerar ku soo qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmada garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Dhuusamareebna xalay waxaa shir ku yeeshay madaxa xukuumadda galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda galmudug maxamed shaakir cali xasan iyo sidoo kale xildhibaan axmed macalin fiqi iyo xildhibaan axmed waa xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa, sidoo kalena musharax u ah xilka madaxweynaha maamulka galmudug, ayaa shir looga hadlayo howlaha dib u heshiisiineed ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay magaaladaasi. Madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay in xubnahan doorkooda ay ku yeeshaan dib u dhiska maamulka galmudug iyo dadaalada la isugu keenayo dhinacyada degan galmudug ee wax kala tabanaya. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka go'an tahay keenida dhinacyada maqan oo qayb ka mid ah ay ku jirto reer cadaado oo dad matalaya haddana ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxaa jira odayaal weli saluugsan sida ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ku sugan magaalada Cadaado. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas ayaa maalmihii u dambeeyay waday dadaallo ku aadan in uu noqdo shir miro dhal ah shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta, kaasoo beelaha degan galmudug la isugu keenayo kadibna lagu dhammeynayo khilaafaadka dhexdooda ah, intaasi kadibna loo dhaqaaqi doono dhismaha maamul lagu mideysan yahay oo galmudug ay yeelato. Madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay in inta badan hawsha ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, isla markaana maamulka galmudug uusan saameyn badan hadda ku lahayn, laakiin wixii fududayna ay kala shaqayn doonaan. Xildhibaanada ayaa dhankooda sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya ku garab taagan yihiin wax kasta oo ay u arkaan in ay u wanaagsan yihiin dadka reer galmudug. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in sanadkan uu kordhay dhaqaalaha Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka daabacayna wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay 2.9% sanadkan, halka uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2.8%, taasoo ka dhigan in dhaqaalaha Soomaaliya 1% uu sare u kacay sanadkan 2019. Warbixinta kasoo baxday Banka Adduunka ayaa lagu sheegay in heerka kororka dhaqaalaha Soomaaliya 3-5 sano ee soo socota uu ku tiirsanaan doono sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka.
ururinta canshuuraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u kacday 29% sanadkii la soo dhaafay, iyadoo dhaqaalahuna uu ka soo kabtay abaar ku dhufatay dalka 2 sano ka hor. Dowladduna waxa ay beddeshay siyaasadeedii canshuuraha, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Bangiga Adduunka. Inkastoo ay uu dhaqaalaha uu kordhay balse lama shaacinin lacagku waa balse lama helin lacag ku filan oo lagu dabooli karo baahida waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka ka jirta, waxaa lagu sheegay warkan Bangiga Adduunka warbixin uu soo saaray. Sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, Bangiga Adduunka ayaa ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay abuurto dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada, iyadoo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliyana uu ay dhowr jeer shaacisay in dhaqaalaha Soomaaliya uu waddo wanaagsan hadda hayo, korna uu u kacayo marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Miisaaniyadda dowladda ayaa sidoo kale kor u kacday. Bishii May ee sanadkan, hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu waddo wanaagsan ku taagan yahay, balse waxa ay ka digtay in halis uu ku noqon karo in uu burburo sababo la xiriira amni darrada dalka ka jirta, isbeddelka cimilada caalamka, iyo sidoo kale saboolnimada jira. Dowladda Soomaaliyana waxay waddaa qorshe lagu diyaarinayo ciidamo booliis ah oo tababar gaara qaba, kuwaas oo ka howlgali doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa waxaa si guud uu tababar uga soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo halkaas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ku booqday. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qayb ka mid a ciidamadan la siin doono tababar gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid a meelaha ugu badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay ka dhacaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay ka wada xaanjood in ay wada qorsheyn doonaan isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed nooca tababarka ee ciidankan la siin doono iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgali doonaan. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad haddii ilaa yiraahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna, waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intii naas tababar gooniha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sidii laydiin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil, meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiinaad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan maadaama cadow badan uu joogo, annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan laydin dhammaystiro agab walbood u baahantihiin. Ciidamada booliiska gaarka ah ee hadda ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahaa ciidan horey uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin si gaar ah loo hoosgeeyey saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaarinta ciidamadan ay ka qayb qaadan doonto qorshaha gacanta dowladda loogu soo celinayo deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Iskaashi wada shaqeyneed ayaa waxa uu dhex mari doonaa booliiska Soomaaliya iyo kan Shiinaha. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in shir looga wada hadlayay cilaaqaadka ka dhexeeya booliiska Soomaaliya iyo kan Shiinaha uu ku dhex maray magaalada Muqdisho saraakiil ka socotay Shiinaha iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyaha in dowladda Shiinaha ay danaynayso inay maalgashi ku sameyso ciidamada booliiska Soomaaliya si ay u arkaan amniga Soomaaliya oo soo hagaaga. Waxa uu sheegay taliyaha inay uga mahadceliyeen booliiska Shiinaha siday uga qayb qaadanayaan dadaallada kala duwan ee lagu horumarinayo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga ee ugu horeeyaan booliiska. Cilaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan waxay isu weydaarsan lahaayeen
waxaanu horeyna uga wada hadalay horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyay booliska iyo booliska Soomaaliyeed iyo booliska China. Waxaa jiray tababaro badan oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sidaad ogtihiinba dowladda China oo dowladda Soomaaliya saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interesaaraynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aada isugu taxallujinayaan si investmentiga u gadiyo ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel lahantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa. Taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa doonyinkii dambe waday dadaalo uu kormeerayo ciidamada booliska iyo qaabkay u shaqeeyaan, wuxuuna horo ballan qaaday in uu horumarinayo ciidamada booliska si ay u sugaan amniga. Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacad Rasaale magaalada Muqdisho. Hay-adda WHO ayaa waxay walaac ka muujinaysaa dadka naftooda dila ee sanadahan dunida kusoo badanaya. Maalinta ka hortaga dadka naftooda dila 2019 ayaa la xusayaa iyadoo oo looga hadli doono sidaa loo yareyn lahaa dadka ku fikiraya in nolosha ay isdhaafiyaan. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 40% ilbiriqsiba qof dunida ku sugan uu isagu isdilo. Ku dhawaad 800 oo kun oo qof ayaa sanad walba naftooda isdhaafiya, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa labaad ee sababaha dhimashada dadka ay da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 29 sano marka laga soo tago shilalka wadooyinka ka dhaca. WHO ayaa sheegaysa in mowduuca dadka naftooda dila aanay si waafi ah looga hadlin, waxayna saameynaysaa ayay tiri caruurta, waalidiinta, lamaanaha, saaxiibada ama dadka kale ee aada isku meesha ka shaqaysaan. Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta ka hortaga dadka isdila, ayaa WHO ay tiri sida loola macaamilo dadkaas iyo sida loo yareyn karo in naftooda ay dilaan. Waxa ay sheegtay in inta badan culaysyo nafsi ah oo la soo darsa dadkaasi inay ku qasabto inay isdilaan iyagoo aan ka fikirin xal kale oo ay culayska uga bixi karaan. WHO ayaa sheegtay in ay qoran doonto shaqaala iyo dhaqaatiir caafimaad oo daraaseeya xaaladahan iyo sida xal loogu heli karo. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in xalka uu noqon doono waa xalka ay soo saaraan ay WHO ku bixin doonto qarashaad, kaas oo lagu yareyn doono in dadka ay ugu dambeyn go'aansadaan in nolosha ay isdhaafiyaan.